هيلابن إنك سبسكرايب تريدو سيها كان أول حريرنا فلاني وحلي يا مدحداش وريا مدحداشو إز تشوشي باليري جوجي وريا مدحداشو تشوشي باليري إز قاد كاد قعالي سيدي دكو هيسو يا فلان والغو دقيا ها نيكا مدحداش كلام مانشستر وعيارة يا والله غبت إسبوعا موتا برمرليكو إز قاد كالسعودو gabadho mataqaana isha dibruun u jeclaan jiray kartu waa for fight ku qaatay premier league isgaadgaad ugu maanay adiga oo yaacni ninkan saaxibka waa iyo ninkan saaxibka maahan iyo tan dumaashida way mataqaano for fight la saga qaadiro macna anag awda ka socda meeshaas ha dibruun hadda iyo kartu ma hadmay is jecla xulgas birji way iskaga mid yimaan isma jeclo way dagaalaan aad ii aad ii aad bayno u dagaalaan ha marka waxaan ku sheegayaa ninka la yiraahdo marka falaan hadda waa lagu dhageyn xitaa marba John Terry wuxuu ma taqaana isagana uu galay haaskii ama saaxiibadii ninkii la oran jiray Wayne Bridge buu galay Premier League khota khota ka socoto waa la isku dadayay yaani ninka saaxiibadiisa ayaa la tagaya ha marka waxa wayan Premier League dhibkaas ka tagar seeri aan markii ugu dambeysay ninka Mauro Icardi la yiraahdo ayaa for fight ku qaatay saaxiibada ciyaartoogii ay wada joogi jireen Sampdoria Max Lopez buu ahaay حتى هذا حاسكي سيم على الميس وكلوريجي. مركا هذا فلان يلقو دقاي حي. تاو برجوس مورينيو أيا أماني فلان. كدي مركي وكل الله هلا بدي يقول أي كذا أتكلم وتفض عيارتي سبتدي هراء أي متقع أنا لبحل كذا أتكلم عيار وتفض أي لا عياري ما أوجد. يا هذا أسبوع ما وضو كوفين اللي كاف حتى والقصص صار المهاجر سرع دي برجين قال هريال كلك كلك وتفض ولا بدي يكون ماني سي. يا أيا ninka kan muri oo amaan ka helay balse wuxuu aanan iyo facshar kala kulmay Matteo Mihney kadib markii uu fariimo rabitaan u soo diray gacalsiisa Tina Stennis walu qabtin kan asoo soo fariin gareynayo dhahaya walaashii ummadda uu soo tuurtido yaa aa lagu qabtay ninkan nin dhan gacalsiisu leeyahay ummadda uu soo tuurti ciimaamad balbal yiriyo nin bay is qabtay ninkii falaan ahaa Tina waaxid 23 jira oo qayb ka ahaan jirtay barnaamijka telefishinka ee Love Island timo weynuhu ninka kan ee madaxdaas reer Belgium ayaana damcay inuu xirir la sameeyo balse waxa ku qabtay oo fariimaha arkay saaxiibkeed gabadhaata ee Mahuney falani ayaa Instagramka tiina ugu soo diray fariin ah hey sidee tahay wax kale ina ka war hatta misjilina ay ka war erdoo diisa ya falaniya hatta moogtahay kabta sadnaad gashirta aad gashid inaad rabtaa waxaad rabtaa moogtahay kabta sadnaad gashirta aad rabtaa mo see laga raaw marka abaay macanto gacsha ama waa wax la ma hey asuulay macna kabta inuu gashtan waa raba sidee tahay amal ayuu ku yiri gabadhii Matteo Mihney ayaana go'aansaday inuu isaga kaga jawaabo fariintaas loo soo diray gacalisiisa tiina waliba si facshar ah oo qof kasto arkayo ayuu u sameeyay wuxuu barafeelkiisa ku soo dajiyay screen shoot uu ka qaaday wada sheekaysigii uu falaan isku dayay inuu kula xiriiro saaxiibtiisa wuxuuna soo raaciyay qoraal ah falaani joji fariimaha tooska ah ee saaxiibadeeda oo cad aliri ka wariya screen shot laga soo qaaday falaani ninkan moogtay waxa la yiri naagadan isku bin maxaa ku geeyay markii horeba falaan gabadhan oo ninkan la u xirxiran ayaa gabar ninkan mar hore meel geysay yaacni qalbigeeda dhanba mar hore qabsaday ayuu fariin u diray إذا نواكاسة مركا فلان إنه بلوكيت لقى دقيه نكان أركي وعلى رجك هادو دوت كتير ليه لايم فرين ملك على غصو قاد وركان سكرين شو على غصو قاد تينو فلاني فرين تقصو دري برتا محل رداي إنستغرام كا كدي من والله صار يجوا حال يروي فلاني جوجي فرين مها صاحب الدير تقصو فرين لويس جوجي بعد يروح ما مغلي كرو هي فلان مركا أسبوع عمره ده لقى دقيه من كوس صاحب تيسو سكود دقيه gabar oo hadda ka helay hay'ada ya oo 23 jiro barnaamijka telefishinka Love Island ka qaban jirtay ayuu ka tamweyn uu ka helayo markaas uu la xiriiray ninkan baana gabadhu fariintu ka arkay isagu soo diraya ama kolba inay tiri halo mujeedada ninki falaan uu soo fardhin uu yahay min ko meel wax geysti xaasis qoftiis ma gudday kara hata ma gudday karo micna gabar idana waa kan maridwa fariinta la ogeyn ninkii jidada uu yeeyo ninka falan uu soo gamay fariimaha kan inta screenshot laga qaatiya loo dhigo cali reeska jooji wariya falan jooji fariimaha toska saaxiibadeedu ku hayso falan oo horay u soo haasaabeen gabdho badan oo ay qaar kood jilay jilaan ba filimaanta xun xunka ku jilay uu la soo
هاساوي سيدو كرنا وحال الشيغي إن لبكو شعي طبانكي او قبرر فرنسا مركا حيسيسا عيلي لهذو اقلينا فلوري اقليرا او ادري سور إساقو نرو ضنبا مركا فلاني أساقا ميلاس حريفو كويا معنا أجندها سوا الشيكيدي سوا معنا أساقا براهز بوا براهز ميلاه كبتي سوا كبتس الولي معنا اينو متى غانا دمرك كلا حسابو ماكن الشيخ مربيو هذيك قروك مركل سوق قال قال وقال وقال وسكل هي هي الشيخ مربيو هل هلكو مريا بري امين حتى ما هي رك كلمه بي امين جن رمى صحت على كلين كيونو وفلاني ان يا محيا قال فلاني كلين فلان وجدي ميلاس وكشقيست اسغا مر سبر اسغا وحيسن بدلا مرنين ناقتي سكل ادرا وح اسبوع هو لو دغاي وحل رياس كجربال يري اسك جوجي جوجي إزقاد قاد فهو يسقع على سيدي باليريو ننكي فلاني أها ما رمتها العاوي ماشتها يابك يابكي سا أثير نكي جريا أردون كانا يابك يابكي سا كور هي حدي عانكا برمير ليغا يا وحا نون لغي يابي نقضيو ورت نكي توكو بحي إسلا أيانتا ننك جبال فلو وجيستي إلهي أمر كيس بطنا يا حديكا كان عانكا برمير ليغو كعياري جري ولنا كمي دا أيا لح اسبوع قديه وحا الله قول الله يسدحنو ما يمسيس ربا معنا يا وحا مي وحا ما دقيقة وريك سما يا مو ملايينيكا كرو يا ننكام ننكام وحا الله سعيدو برهينو ayaan tan lama maqlin xil ciyaareed kan aad wama maqlo ee xil ciyaareed kor saciid uu barhiino nin weyn oo doono aan jiray barhiino allee jiraaba saciid uu barhiino wasbar minu kamid ahaa ayaa barhiino waa nin la sheegsheegi jiraad oo taqaanan ayaan tan anigu ciyaarahan aan tabiya ama aan aqriya mar walba laakiin barhiino ayaan tan maan arkayba saciid barhiino halku ka baxdan islaaha ila ninka nin jeestay wada ninka nin jeestay uu noqdayo ninka jibaal falo u jeestay yaani يعني حقا يو حاسس كو وجهست نيكا المدلو المدلو وجهستي يا المدلو وجهستي وريان كان هذيك ستوك سيتي بارهينو ايانا وجهايا دغال بانكا شرعيا كدي مركي وخ كير لبا بيلود لوغو دالاي سدح ارور لبا بيلو سدح اي سي اهمه بارهينو ما هذا هذيك يا معي وحن بالي لبا بيلود يو سدح ارور معقول من باليري goolashiisa iyo carurtiisa waxa iminka badan carurta loo dhalay oo barhiino ayaa goolkiisa ugu horeeyay u dhaliyay Stoke 913 maalmood kadib xilli ciyaareedkan barhiino inta gool uu haysto iyo inta carur uu haysto carurtiisa badan waxa la isan barhiino malagaayilay ilmaha waa fafardhin oo isaalay maxayta waxaad fafardhinaysan barhiino se lagu yeelayaa la yiri ya ilmiisa uu dhalay saddexda iyo goolashiisa goolashiisa yar ayaantan muddo kadib uu gool la hada hooyada koowaad waxa lagu magacaaba saddex caruur buu saddex haween nin kan ka dhalay ka wariya saddex caruur iyo saddex haween oo kala duwan laba bil gudahood oo u dhiganta lix isbuuc lix isbuuc saddex caruur iyo saddex haween kaptaas waa ka weyn tahay saaxib iyo nin kan nin shaqas u diyaar garowa macnaheeya hadda hooyada koowaad aan aragno hooyada koowaad waxa lagu magacaaba Stephena waana 27 jir waana gacalisiisii hore waxayna dhashay wiil lagu magacaabo Costa soddonka bisha May dhashay wiil yiraahdo Costa isbitaalka haweenka ee magaalada Birmingham ayna ku umushay culayska wiilka ayaa ah todobo warqada dhalashada canuga yar ayaa lagu qoray in aabihi uu yahay barhiino Stephena ayaa kansashay aqalgalkiida laacibka reer Burundi kadib markii ay isdagaaleen maalinkii jacaylka adduunka falantiindhay ku bay isdagaaleen mar uu barhiino isku dayay inuu si qarsoodi ula baxo gabadha u sameysay xayisiinta dharka ee u dhalatay Mareykanka ee la yiraahdo Chelsea Lovelace Lovelace gabadha ayuu isku dayayba inuu la haasaabo markaaba xirka uu jartay oo way isdagaaleen xaaskiisi hore ee canuga u dhashay hooyada labaadna waxay tahay walaal waa kalkaaliso 28 jir ah arkin kan kab kasta waa gashanaa ka war waa kalkaaliso 28 jir ah oo ka soo jeeda Afrika barhiino ayina saaxiibo ahaayeen ilaa yaraantoodo magaciida waa la qariyay sawal la xiriira dhanka sharciga ayaa magaciida loo qariyay gabar ay ku dhashay isbitaal ku yaala Walsall 15 bishii July waxana la aaminsan yahay in warqada dhalashada gabadha aan lagu qorin magaca barhiino oo hooyada dhashay waxay wada hadalo kula jirtaa laacibka iyo qareenkiisa ilaa had cunug xataa magac ma loo bixino cunug adey aad dhash ah hadda wada hadal la galaad macna adey qareenka hadda wada hadal la socod cunugaas macna wada hadal la socod macna ya
حاجدا حاجك عمرك كذا حتى عمري عيس عمرك ما سنين سيلاد برهينا من الله تمر والله الله سبحانه وتعالى معنا وقبرك الكاليسو برج يلاد سخوف عناين يا مرق قبر أي ولا شيء وعسبتال كويا لو وصل بيكون ولا شيء شتوا شيء تمان كبش يجولا كل شيء وحنا لا مسني هاي إن ورقدر لا شيء قبر على جو قرن مجا برهينه أوه يعني مجا عيس لجو قرن أوه إذا بشهد معنا والله اللي كل جرتا السجى إيو غرين كيسة يعني هشيك تقولي ما دعنا لو معنا هشيك كلو واحد إذا لو إني عنو كان لو قدر لا يوم معنا هذا عنو جيم بلتان كيسين واسق الله يهاي هشيك تلاجارة أركب قال هذا إذا هاي أمرك ووح معويين هاي الزدعنا رقمه وحلو ما جعبة جلسي هاي الزدع أو برهنا عنو كان لا يجلسي على إيراده جلسي معنا هو وضدك هو بحصل ما جعك ها تضوي تضمن كي جولاي أيينا قبر اللوب أي أين ماريا كل شيء عزبتالك يا لوصل عليس كبلان كاينا لو شيغ لخيدي ورغدنا لشدا ايانا لو قوراي ان برهينو يحي اباها marka waxa leeyahay ninka la yiraahdo barahino saxafada ingiriiska dhan wa ka yabsadayo rasmi ah waxay soo qoreen arin la yaab leh oo waxay leeyihiin ninka la yiraahdo barahino ya julay 17keedina cunugba loo dhalay julay 17keedina cunugba loo dhalay cunugba ka horeeyay lix isbuuc gudhihi waxa lagu dhalay saddex cunug saciidu barahino wajistay ninkaas oo jibal falo buujistay bogbana dagaal buu kula jiray isbuucaan jahwareero dhanka tababarka waxa la yiri dhagdhaga ugu dhumay ku dhawaad 25 shaqaalo ka tirsan Manchester United ayaa isku dayay inay dhagaha dhaymanka u helaan laacibka Faransa kadib tababarkii Crichton balse lama helin bogba ayaa abaalmarin lacag u balan qaaday cidii cawska xirada tababarka kooxda ka soo heela dhagihiisa qiimaha badan ugu fadhiya ya bogba Brian Mourinho la dagaal dartiis dhagihiisu ku wayelay leeyahay odagu odaga laga celcelayaan ta bogba waa kaayaa bogba ayaana ku jira isbuuc jawarar waxaan lagu eedeeyay bandhig xumo waxaana tababarkay ku dagaaleen yacni iskuur kureen Jose Mourinho waxaana ugu sii darnaa inay ka lumeen dhagihiisa dhaymanka oo qiimo badan ugu fadhiya ku dhawaad 25 shaqaale oo hadda United ka tirsan ayaa isku dayay inay dhagaha dhaymanka u helaan laakiin wali waan u helin hadda bogba ayaa abaalmarin lacag u balan qaaday cidii cooska xirada tababarka ka soo hesha in mataqaana uu siin doono lacag badan ya abal marin lacag buu ban qaaday marka cid xooska ka soo heshaa xirada toobar kooxda ka soo heela dhagihiisa qiimaha badan ugu fadhiya ayaa waa dhaguhu isagu xirto waa ka ninka ya xajkar waa lagaaga horeeyaa micna markii xil ciyaareedku inta la gaarin xajkaas waa kaaga horeeyaa isagoo qamiskiisa wata waa ka haddana meelaha dhagdhaga raadinaya ya xaaladda muriyi bogba ayaana meel xun si maraysa macallinka Portugal ayaana kaftimada ka qaaday bogba isla markaana u sheegay inuu san mardiba kaftan noqonayn Jose Paul bogba ayaana isku dagaalay xirada toobarka kadib markii Mourinho uu carooday waxaan laacib reer Faransa uu ku soo qoray Instagram-kiisa kadib guuldaray lama filaan ka ahayd taas oo keentay in Mourinho uu caroodo ila wareed la helay ayaana sheegaya ya in xaaladu hadda meel xun bayba ay sii gaarayso marka bogba ma qaadanayo iminka waqtigiisa ugu fiicnaa ee kooxda sida qof kasta uu yahay waxa laga xayubay kabtinimada waxa taa ugu daran ama taa ugu darsamay inuu la kulmo dhagaag dhagihii baa ka sii dhacay oo kumanaan boono ku fadhiyay wuxuuna u ahaa isbuuc qariiban ya ayaa Instagram-ka lagu soo qorayo wuxuu shaqaalaha xirada tobanka u sheegay inuu siin doono abaalmarin lacageed qofkii dhagaha dhaymankay ka dhumay u helo marka bogba isbuucan xaaladii uu ku xuntahayo dhagdhagana waa ku dhumay waxaas dhan Mourinho ku kiciyay uu leeyahayo Mourinho way is dagaaleen dhagdhagana waa ku dhumay Mourinho marka hadda ninkan dhagihii baa dirtii ku lumayo waa caraysan yahay Badri Gabra ayaa daaha ku rogay sheekada la yaab leh oo kala qabsatay isaga iyo Gerard Piqué berg ay wada joogeen kooxda Manchester United daafaca Faransa ayaa 2 sano Old Trafford baray kula qaatay ninkan ee Piqué intuusan Barcelona ku biirin Evra ayaa Piqué ku dhigay sheeko uu xusnaan doono kadib markii uu daafaca Barcelona markii horeba uu ka gubay kabihiisa Piqué dibno kabihii uu ka gubay ninkan sodiinka jirka Spain ayaa qiray inuu hadda ka hor gubay kaba gaar oo Evra lahaa balse tii dheereed laga raaciyay ya Piqué oo ka sheekeynay wixii dhaxmaray isaga iyo ninka kan ayaa wuxuu yiri maalin ayuu Evra ila yimid maalin ayuu Evra la yimid kaba uu bilooyin neek weydiisay inuu sameeyo waxa lagu soo qoray magacyada caruurtiisa iyo faafahin kale lagu soo qoray magacna magciisa kaba caruurtiisa magacooda lagu soo qoray wiir kaba ka iyo faafahin kale waxaan kabihii la aaday qolka qubayska Yurubiki waxana kiciyay dab yar waxana ka gubay kabihii intaas maalmo uu sugay Evra ay meel xun ka gaartay isaguna wuxuu qaaday talaabo laga ashasho si ugu argudo saaxiibkiisa Piqué wuxuuna yiri 17 jirka kan waxay gubeen kabahayga ma ahayn wax lagu baadsado intaas leh wax lagu qoslo ma ahayn wuxuu xaqiiqdi ahaa Gerard Piqué
ninki waxa ugu sameeyay aniguna maxaan ku sameeyay he ayu macnaa ifra ha dikii asigu wata sheeganaye ee kabeegii ilmay ku qoray gubay anigu maxaan ku sameeyay uu ma taqaanin waxaan qaaday kabihiisa waxaan la aaday suulada musqashu waxaan waana ku dhex saxaroday wiri inaan iska qabsaday kabihiisa iska dhex saxaroday ar ifra ee kabihi waa wada yaani kuwad wada wixii yaa ku dhiridin baan ila waxaad ku fardhinay saxayeen badris ifra iminku wax koox lama joogo kadib markuu xagaagan dhacay qandaraas gaaban uu ku joogay West Ham markuu waa ka Everay because uu Leicester dikeba kabi Everay kugu way bariga Manchester uu joogay wuxuu rasmi maxan ku sameeyay kabiis bayna musqusha tagayaan ku saxaroday